wafdiga anigu uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geella xaaf ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ushaaka ee magaalada gaalkacyo waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka gobolka iyo kan degmada gaalkacyo ee dowlad goboleedka galmudug. madaxweyne xaaf oo war kooban siiyey warbaahinta imaatinkiisa kadib ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadweynihii soo dhaweeyey, wuxuuna bogaadiyey arrimaha horumarka iyo nabadaynta ee ka socda gobolka. Maanta oo taariikhdu tahay 2020 waa sanadkii aada loo sugayay, ilaahay nooga dhigo sanad khayr qaba. Maanta waxaan imid galmudug gaalkacyo, aada iyo aad baan horta idiin salaamahayaa. 6 bilood baan idinka maqnayn, idinkaba aanaan maqnayn, waa idiin maqnayn. Bal dad oo aada iyo aada wax isu biday baan lahayn, ha qanacdeen dadkii aan waaqan waxaan u malaynay, adinka laftiin waa qanacdeen baan. Sidoo kale madaxweynaha galmudug axmed ducaale geella xaaf ayaa ujeedka socdaalkiisa ku sheegay inay tahay xoojinta iyo kamera dhalinta heshiiskii ay gaareen dhinacyadii ku dagaalamay bariga gobolka mudug, wuxuuna ku bogaadiyey dhinacyadaasi inay xoojiyaan nabadda. 6 bilood ka hor sidii lahaa maanta lama aha. Aada iyo aada baan maaragtay ugu mahad celinayaa, ilaahayna ugu shukrinaynaa roobkii badnaayo loo da-ay iyo dadkii dagaaladii iyo wixii dhibaatadii halkan ka dhacday u gurmaday oo hor istaagay oo joojiyey nabaddii galmudug. Ayaa ugu horreeya waxaan u imid in aan sideedii ku soo celiyo. Si aad og tihiin, 2 sano oo kulley anigu aan joogay waxaa ku dhibatay 500 qof galmudug oo dhan. Intii aan hadda ka maqnaana 300 qof baa ku dhibatay. Nabadda haddaan lahayn waa fakanaysa, ama nasiib ha ahaatee ama awood ha u ahaatee, intaan joognay nabadda ayaan ka shaqaynaynay, nabadda ayaan soo dhaweynaynay, nabadda ayaan u gurmanaynay. Arrinta doorashooyinka oo masuqreeb ka socotana hadda ka hadli maayo, caawiya berri baan ka hadli doonaa insha allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha galmudug axmed ducaale geella xaaf ayaa in ka badan 5 bilood wuxuu ka maqnaa magaalada gaalkacyo, wuxuuna imaatinkiisa magaalada gaalkacyo ku soo aadayaa xilli caasimada dowlad goboleedka galmudug ee magaalada dhuusa mareeb ay ka socoto ololaha iyo qabanqaabada doorashada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka galmudug. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Hankabel, gaalkacyo. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.